dad badan ba su'aalo iga soo weydiinaya caawa arrinta igu dhacday oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan maray hoteelka Star ama xaafada calaamada horteeda aan u maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay waxaa ila kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii walaal maxaa dhacay baan ku yidhi jira adigu muran yar kadib waxala waxay ii sheegeen ma jiraan warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen sayidi ama dhibaan sameeyey imay sheegin olreedi adigu gacan baa laygu bilaabay ilaa 12 askari ayaa gacan qaaday nabarrada ii geystay. Ma goobtii bay kugu direen markaa ay ka heleen mise saldhig baa loogu geeyey? Goobtu waa waddada dhexdeeda laygu garaacaya, gaadhi baa la isaaray ilaa intaan gaadhiga sii saarnaa nabarra igu dhacay. Dad badan ba su'aalo iga soo weydiinaya caawa arrinta igu dhacday oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan maray hoteelka Star ama xaafada calaamada horteeda aan u maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay waxaa ila kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii walaal maxaa dhacay baan ku yidhi jira adigu muran yar kadib waxala waxay ii sheegeen ma jiraan warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen sayidi ama dhibaan sameeyey imay sheegin olreedi adigu gacan baa laygu bilaabay ilaa 12 askari ayaa gacan qaaday nabarrada ii geystay. Ma goobtii bay kugu direen markaa ay ka heleen mise saldhig baa loogu geeyey? Goobtu waa waddada dhexdeeda laygu garaacaya, gaadhi baa la isaaray ilaa intaan gaadhiga sii saarnaa nabarra igu dhacay. Dad badan ba su'aalo iga soo weydiinaya caawa arrinta igu dhacday oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan maray hoteelka Star ama xaafada calaamada horteeda aan u maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay waxaa ila kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii walaal maxaa dhacay baan ku yidhi jira adigu muran yar kadib waxala waxay ii sheegeen ma jiraan warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen sayidi ama dhibaan sameeyey imay sheegin olreedi adigu gacan baa laygu bilaabay ilaa 12 askari ayaa gacan qaaday nabarrada ii geystay. Ma goobtii bay kugu direen markaa ay ka heleen mise saldhig baa loogu geeyey? Goobtu waa waddada dhexdeeda laygu garaacaya, gaadhi baa la isaaray ilaa intaan gaadhiga sii saarnaa nabarra igu dhacay. Alaabtan waxay u fiican tahay asxaabta qaaliga, alaabtan waxay u fiican tahay gabdhaha xididada dhiig roorka lugu ololka, sidoo kale xididada dhiig ku fadhiya oo kale. Maasha allah waa arkaysiin caadi maa alaabtaneti, waxay ka samaysataa khudaarta sidaad ka samaysatay oo innaba caadi inaa ku dhaha. Waa arkaysiin gabdhaha xididada dhiig roorka qaba oo kale kuul cagaha ololka qaba, alaabtan aad ay u fiican tahay walaalaha qaaliga, waxyaala badan ka saacidaynaysaa maasha allah. Haddii xidido badan oo waaweyn akhrita waxay ka dhigaysaa maasha allah, xididada way xarinaysaa maasha allah, ayay ka dhigaysaa alaabta loo buga ku dhaha. Waxaa kaloo dukaanka lagu soo kordhiyey nafaqadii iskraabka kubciye kubciye muxuu qataa muxuu sataraa iskraab kubciye wuxuu taraa gabdhaha wejiga oo maartay oka ee qalalka inta badan ka ah, kan ayaa isticmaali karaan. Haddii wejiga qalal zaid yahay kana isticmaal ka screenshotka qaata. Waxaan jecelahay alaabta soo gelisa laakiin fudeyda qabtaa la yidhaahay mugta xantasta isu gaaraysa bilaha neti, kan wuxuu u fiican tahay gabdhaha wejiga oyalka ah ay u fiican tahay, kan ilaabay u fiican tahay maasha allah. Screenshot ma ka qaadan kartaa walaalaha qaaliga, waxyaala badan ay ka saacidin doonaa waa fikaanada sideed ah oo maasha allah. Weliba alaabtan caafimaad soo marka alaabta waa ku dhagarantay ya la yiri ma lagu haya meesha walaalaha qaaliga, alaabtii buuraha dhacay toosiyaysana waa kana waa wasi fasira laakiin waxaa loo wadaa jafa mugta ay xanuunaan inay xanuunaan ma qajisay xanuunaan. Marka alaabtan waa arkaysa alaabta facebook waaye, facebook fiican alaabtan wuxuu ku saacidaya muxuu ka qabtaa facebook wuxuu fiican yahay faafahin dheerna si jecda youtube waa soo gelay laakiin wixii saan isaan leedahay waa ka bixiyey faafahin dheer dadanka alaabtan wuxuu tartaa gabdhaha wejiga saliidda badan leh xasaasiyada leh oo dhaa wejiga ay cuncunaya habeenka marka wax maray oo kale way cuncunaya marka seexan kari hadduu wejiga ku cuncunaya oo maasha allah wejiga saaid ku cuncunaya oo kale lafta su qaaficisaa maasha sorry telefoon ay soo celalaa qaaliga. Marka alaabtan warbaahinay dartaa wejiga ku cuncunaya oo kale xasaasiyad fara badan aa qabtid maasha allah wejiga wuxuu noqonaya google glasmaya maasha allah, haddii haari waxaa leedahay oo kalento waxaa isticmaal kartaa bilan express oo inaba cadeyn
جعدي بلا عكس برس بلا قطع إن بدن نيدا واللي واللي صار هاي دهانة يوتيوب كدهانة تيك توك من خصالي صارها حتى عالم كله موريد أها وحلو ترى دي في من على ده دي حساسة كرب على ده وكل أصله مكعب لا يا ما شاء الله والعكس بس هي تأكل أسكريش ده كقالي كفين وحيدا جعدي أنا تسوق سل لكن أذي بحالي دفوفيو ما كوفر ودفوفيو ما حا سان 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 ليه لا فض بحيلي أنا فضت كتورش ولا لا قالي فلات فبراير اللي قلنا مدار كنا فبراير وأوليد هذا الوقت فادي أنا تحقيق مرسن بلا عكس برس أو قسم مرسن فيسبوك جان أي مرسن سو أركز هوجي ما شاء الله عادي ما هنا كده يا إنه عادي ما هن ما شاء الله قص عيدنا هدي قلت الله ده هدي هوجي مستقبل أولي أو كلام تر أو ما عندنا شقة أكو جت هدي ما عندنا أكو شقة أكو جب حواي وحواي ما عندنا بور أي واحد حسن هوجي كفرايو ما كده بور أي هوجي حس كفر أكل هوجي كان استعمال فتا ما شاء الله waxaan oo ka kelin kareena asuub xajir boodi oo ma sha Allah oo saacidayna waxyaar badan ka saay marka alaab tusaasani maanta ugu soo gelay walaal qaliin inta badan soo dacayseen ila jacdi adii fulada qotasan la dhahaysa iyo reesan la dhahaysa dandaf kana soo qaban saareen sana seereysa marka walaal qaliin waxa fudud febraali dhalay ila yaabina anad kana wajiga imba sabina ka espresso inna baa dhin malaga dareema ku ma sha Allah qonan ku marka taa dukanka dhaafisan basa karta wajiga ku kaariya nadiif ku kelin kareenaya way tii qurbad noqsiinaya اسكريشوت كخاط اني جاي معناه الى هذه النقطه انا ما دام اسحبتي وين جعلاي وحنا عبارك هاي الاسكريشوت سو قاد انا عباره انك هاي اريد حكوا هاي لو دقيق او كلو كهي وقايا هدي وجهي اورتي بعبع او كلو نكون ما شاء الله علاتن عادي معنا قبا هدي على وجهي بعبع ما حنا عاطه واي محاسميا قوري راهي وتقلي ملين او كلو داليد هاي ما شاء الله علاتن اد اي كو افعيسا وكوبيه او سكراب بس مثلا وما شاء الله وجهي عاني استرابيرك سنزن ما كوجو كوبيه كو يعني دقه من الدنيا ما بعرفين طبنا وحاجه لك وجهي صبح عشان دقه من شيء تمجر لي تمجر ايه او دخلوا مالنا ما كنت دخلوا جوا مالنا جعده ما نسى انت لو قبنا كره حبه اللوسك على غاري حبه اللوسك ما حكوا دعدي اخوها كسر غاري سميشنتي انت على غاري انت على غاري انت على غاري ميل على غاري سن مجتان كره ها سومال ويني ولا شي نعدين يجو تبي بلا نكس بس سنوا كان كره oo waytin ma sha Allah ku jiro waytin ma sha Allah u leeyaan ku dhahay ma sha Allah alaabta kan sidii leedo oo kalanto wax tar weyn ayay leedahay alaabta sidii far badan ayay leedahay ma sha Allah dadka boodiga qalaalka ah dadka boodiga maata caadiga ah way marsan karaan anytime ma marsan kartaa waqti waqti kuma qorno anytime ajanis sidii korka inaan ku mashquulay markii ay isdhaay walaal leeyahay korka ku mashquulay waxa uu akaanisa waayeel wallahi billahi markii anaga tuusamaan daanay wa qurux badan laakiin ma isliidnaa inta badan waxa iskuuliidna waxa taay ma ku xajisa saabisa suuqana inta kale inta xawaay diriskan dadka ila lagu deesani ma muumido diriskan waxa ila lagu deesani ma dadku qofsa socodsa gaajinaa bilaa allah inta kale gacantaan isku haya inta gacanta isku hayna qoney bisso wayel wayel lafaan qoneysa maxa gabadhu wiisa taa waa qurux badan tahay isku xil markasta waa cadawga iskii geeji cadawga la noolaada amdeedka cadawga noolaa waxa ku dhacday soomaaliya marka maal noolaada laakiin cadawga la noolaada bas cadawga faraha ku batay mugta maal iska maamaan xaq qala inta kadiman aadan ka dhiminis sidaan inta xaq qala di wax idduud maxaa baabiyo maxay tartaa jacdeen oo faahfaahi bal aadan anaga ya aad ku jacelnay noobo faahfaahi alaabtaniti alaabta maxay tartaa gududku ka baabeynaysa hadii ma aartay xeedo yar oo kuleeda oo gudud saad ku dhibe way ka baabeynaysa ma sha Allah gabar yar taa gudud isku dayin wajidu haraka gudud isku dayin kasoo qurux badan tahay isliidin markasta ina qurux badan istus nafsada qancina qurux badan tus ma ogaa dareenka ma qurux badni maxaa isku qurxiya qurux gacanta isku haya markasta ayaadi arkisii markasii soddon sano jiray iyo mana soddon sano jir anigu waxaan u maleeyaa nay ani 2020 waxa galay laa tusina galay soo waxa la jacday adigu waa yartay walaalay macaan sida fan u tiisay oo yartay ma islaam waxa ku daari ani soo oodhista fannimada oo dhista iyo markasta inay bulshadaana wa jeclaa oo iska farasanaado kusina cadiga uu noola darbaa sanad soo socda xar cadiga uu sii noola darbaa hadii ilaahay nafti idaa insha Allah marka alaab tahay xidood yar ka ah oo gudud kale way baab inaysa ma sha Allah iyo wajiga rigaysa hadii dhare ay tahay oo yartay labadaba isticmaali kartaa caadi ma ahan mar kulli ciil jacday ma yala هاوي يلا اجي عدي مش عاطي سا هاوي سعطي يعني اني اركزي وي سعطي حسكو عاطين وي كرنا وي فرني على اللي رأيو طال مويني على اللي شو سيرا اني رأينا اسكو جارو اسكري شو تكاقات ولا لا خالية كان هاد الدكان كاقول حباني مسخول نكتي اللي بابا عارف تنبو مارك بلا نكس برس او بس ميسان سينا ما كان دكت الرأي لو طال قلي عادي ما هنا كنا بلا نكس برس دكت الرأي هالو طال قلي الرأي داتاي كان يستعمل فتا دي او يلا تهي جاكي دا او يلا ha isticmaal kara hadii oo yar tahay kana ya isticmaal kartaa oo yar tahay kana qaadanaysa daraya tahay kana qaadanaysa
سان درايا هاد كان كان أيام مصر هبين لي مال كان أيام مصر روان كده ما شاء الله عادي ما أنا كنت بيجي شو كاري اسموت لودكم مجن لا هاركم مجن لا ما شاء الله وجهه كل حي وقاري ما شاء الله باش أنا قرك وايد جارنتي وايد هدكوا صبحي واسا كل العقد هذا عيل سمت جارنتي وباش أنا قرك أي صبح ساعة وأنا جارنتي أنا بس كله وان كده يا تكشوا ده قال كتير ولا لا قالي يا عادي ما هن أنا تجرك وصبح ساعة وأنا جارنتي أنا بس كله وأنا كيانات أني على بسكو هو كأنه بروكر سوني بقول في بقول له خبو واركيسين ماشان ده وضع صبحين إذا لكن بقول لي إذا كل كجرا ده شيء قد هانا تيك توكا حد هانا يوتيوب هني يجي شيء كل كجرا ماشان ده وضع صبحين إذا لكن حنقول قول لي دري مثال بس توم واي توم تنوح بس توم حوالي كل اللي عليك تا ما كان مرس أوكل أنت حكى بلاه إذا برس ماشك بلاه تك بلاه بس وقد ليجي عقول أكوب إيو ده وضع حكى زاكو صباح ما شاء الله هدي جح جح وكل أفلح يا كويالو أفلح وجه جح كعبين أسكريش دوت خانك تين بوبسيس مجرى ما أنت أقولك بوبسيس مجرى أسكريش دوت كغات ولا لا خالقة لا تعالي ما أنا أقوله ما شاء الله أنا كخاتي أنا في لا ولا لا خالقة سير فيديو قرب أو تاوتن وإني قبض علنا ولا لا خالق دمن تينا وما سنتين كان إلا بس حد سبب قرب سي ما شاء الله كان إلا بس جعل سير إني إيش عشان كدر أنا إذا جعل كبعية تريد أساس نواكنا مركزين وفيسكي دكتور راجع لو ترى تدر راي أتاي كان أي استعمال كرتا hadii dhray aatay kana isticmaal karto soo an markasta way idii sheega hadda dukaanka ku imaatay way idii sheega kus da dhray taa kana isticmaal karto muxuu sameeyaa muxuu soo taraa kubciye tiriis muxuu taraa wajiga ku kubcinaya ma sha Allah muxuu ka sameeyaa caano iyo strawberry ku sameeyaa caano strawberry wax badan ayaa taraa raan la xadaa gig ama qalis leef gaanta saxajaan ahay qof kasta waxa soo wacayay marka siin walaal qaliye telefoon saxajaan oo taa xogono waa dib badan yahay muqta marka la yartay waxa way boqol qof oo soo wacanaysay kan soo taa ta wili bo ah walaala qali to suqfta muwaye jaddi waxa uu ogtiin in waxa uu afka ma fadhneys afkaana balaayiga qabta kan muxuu fiican gabdhaha wajiga dray oilke dray ma sorry dadka oilke aad iyo aad ayuu fiican yahay hadii oil aad tahay abaay kan ayaa qaan ka tafiman ma ku dhibeen mislaa fiman iyo waxa ku dhibay kan ayaa qaan ka tafdi oil aad tahay wax kale ma qaadan karto wajiga sidii yeelayo kusum jeed dufina deelada kan ay qaan ka tafda arq eelina kusumisay ma sha Allah sidoo kale bilaa express jack oo kan waa qaadan kartaa sameey waxa ma ka dhibaayo askrishu soo fiican ee soo maanta yaa wuxuu dhigay maanta waxa jaan sidoo kale samayn saacad weli waaye ana oday amarka video soo gelin jir laakiin maanta ma ordooy waxa waaye degdeg ma jir maanta ku dhaa oo waxa buusi kama nijo sabaxiga si ah sa soo marka bilaa express oo waxa yaalo facebook bilaa express facebook wuxuu taa wajiga kaliin ku kalin garanayaa ma sha Allah wajiga adiga wajiga wax uu baana ku leeyahay wax kala hadaan marsid aday ku taa laakiin bilaa express ma sha Allah caadi ma hanan kuna wax yar ban wajiga saacidina wuxuu ka saacidina hadii wajiga sidii fadar badan u leeyahay hadii dhare aad tahay dadka ama marsa ka taa guriga joogto oo shaqo ahay si ma tadan waa marsa ka taa soo alaabta xafi aan ka marsid in xogo kulli dafiin dad uu ka iman say wasaqda wax dhan ka soo baxdo askii jidka qaata kale maan degdeg ma jiro ya degdeg waxa ma jiro maalo ku bacayda waa kana ana taalasho isku jira ibar jidda dhan ay sanad ka ma wala fahmay in dadku ma gaabtay ma wala la bacay awarti ana wa gaabna alxamdulillah marba ta caafimaad qabti gaabni idheer wax ma kul xirno caafimaad ka shay kuma saad dunida la isto maanta caafimaad ka kuma saad dunida gaabni idheer waxa shay isbalan inta kal kursooyin nafta ina ku qabti waa kursooyin da nafta ku qabti cidna wax kuma dhig karto adi ilaahay gaaga leeyo mugido war gaabni waxa ma dadada caafimaad haysan maanta oo sar saar waarta bukaan eh oo wax ay qabtaan wala asan waarta bila amal eh ana alxamdulillah hayl hada qabna wax shaqaysana maxaan naga maqan marba dadsu caafimaad akhdna kula caafimaad ku shay kuma isad dulka leeli karin wala la qaliga wala in salaama sida kursooni qurbana isin wa in kama dhinaa sida like iyo share iyo comment iga wa xaqiina wana ma sidii wala la qali ah ah si min chuko sara marku wala la qali wa islaama ay xawo saxiya jibino ya na la xuno jibino hay gaay Soomaali jibiyan hasma ma walo jidii mukta marku wala la qali wa islaama wa ni jala dhamaantina guys I love you ila iyo janada ayana bala wala la qali like share comment igilo wa wala si jacayd iskaga caawisay la qof kale ma qoftay intii wa qofti idin jacayd oo kalsooni idin ka qabtay iniga kalsooni ila ku qabteen wa wala si jacayd hada ku cusho janaalka ka heshay like share comment subscribe wa hagina wa la jacayd guys dhamaantina bye bye.